si toos ah istuudiyaha magaalada London ee telefishinkan caalamiga ah ee Somali Channel. Maanta hadaba barnaamijkeena murtida hal abuurka waxay noogu martaya hal abuur dhalinyaro ah anu la kaftanay waxa weeyaan Maxamed Xuseen Awliyo. Dadka badankiisu aad bay u wada yaqaanaan oo kulli hal abuurada iyo abwaanada Soomaaliyeed iyo suugaan yahanada ama fanaaniinta ama kulli lama garan waayo. Waxa weeyaan Maxamed Xuseen Awliyo aanu leenahay Maxamed ku soo dhawaaw barnaamijkan murtida hal abuurka oo maarta noogu marti yahay Maxamed. Waa mahadsan tahay Liban, mana aha kaftanaana waxaan awli nin dhalinyaraha. Xoogaa waddankan joogno chocolate-ka laga qoraayo intaan sidaan ii galay mooye. Haa. Amstiliyan. Waa ta aad baad mahadsan tahay abwaan. Hal abuurka weyn Maxamed Xuseen Awliyo oo ah abwaanada da'da yar ee Soomaaliyeed ee aadka ugu xeel dheer in ay tiriyaan gabayada iyo weliba heesaha wadaniga ah ee weliba wadaniyada aad ugu sii xeel dheer weeyaan. Maxamed Xuseen Awliyo, dhammaantood horta dadku way ku wada garanayaan Maxamedu, oo cid maanta aan odhanayo Maxamed garan maayaan ma jirto. Maxamed, ugu horeyn suugaanta goormad bilowday? Libaro, waa runta dadku ay garanayaan, laakiin fiilkan laba daqiiqo iyo shan daqiiqo oo dir qisoo shir la iskugu yimid iyo in aan ka sheego mooye. Horta platform sidaan oo kalaa laba jeer ayaa waxaan u malaynayaa inuu ETN uu iga qabtay. Fiilkan layguma garanayo, anigu abwaana maahi, waxaan iskaa dadkan iska qiiraysan oo jecel inay Soomaaliya samaato oo ku dayda abwaanada. Marka inta aanan barnaamijka gudagelin, waxaan jeclaan lahaa marka hore inaan halkan fursadan dahabiyada aan uga hambalyeeyo dhammaan abwaaniinta Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Gaar ahaan waxaan jeclaan lahaa inaan ugu sii hambalyeeyo laba nin oo sidaydoo kale aan curinta loo aqoon, laakiin iyagu abwaaniin dhaba ah, oo nin la yiraahdo Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Gaas. Cabdiraxmaan Sheekhaal, waxaan umalayna xoogaa waxaad moodaysa qabyaaladiina nala gelaysa. Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Gaas waa abwaan Soomaaliyeed oo platform ilaa hadda aan umalaynayo inuu la'yahay. Haddii uu helana, aan dhihi kara wuxuu mateli karaa Xadraawi iyo ninka la yiraahdo Cabdi Maxamed Amiin iyo kale. Waxa kale oon rabaa asagana sidoo kale, asaguna abwaanka aan la aqoon, inaan asagana halkan uga hambalyeeyo. Oon jeclaan lahaa inay maanta inta fursadan ka faa'iidaystaan oo ay uu ka faa'iidaysto Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Gaas. Aad baa loo yaqaanaaye Siciid Indhool, oo asaguna curiyo weyn ah. Wuxuu leeyahay urur ama wuxuu leeyahay Hoyo Media Production. Siciid wuxuu ka qayb galaa Soomaali oo dhan. Sidaas awgeed asagana halkan aan uga hambalyeynahayaa. Waxaa kaloo noo hambalyeynahayaa nin asaguna abwaaniinta aan hadlin ah oo cajiib ah, oo qarnigan taariikh culus uga tago, la yiraahdo Amiin Caamir. Waa abwaanka ku hadla qalinka ninkaas. Amiin Caamirna aad baan halkan fursadan dahabiyada ayaan uga faa'iidaysanayaa, waan u hambalyeynayaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay barasho wanaagsan iyo mawduuc cusub. Aad baad u mahadsan tahay hal abuurkeena dhalinyarada ah, waa Maxamed Xuseen Awliyo. Maxamed, xilli maad bilowday suugaanta? Suugaanta waxaan bilaabay anigoo wiil yara oo walaalkay oo maqan ayaan cajal u duubayay. Cajalkii aanu duubayaa waxaan isiri cabashadaadii kulliiba dabcan wax doon baan ahaa. Haddaan hadda taariikhda sheego ama inta laga soo wareegtay aan sheego, gabdhaha diiday waxaa lii leeyahay oday baa tahay. Sidaas awgeed wax yaroo geeraar ah oo aad markuu bahashu ninku uu bilaabo kulli muddo dheer oo aan u malaynaya Liibaan ama ma dhalan ama ku dhowaa inuusan dhalan ayay ahayd. Marka gabay maan garanaye, Galiliya iga keentay iga gaara walaal. Cajal ayaan kusoo gabay ku geeraar yar ay ku gabagaboobeysa ayaan ku bilaabay. Waan ku guulaystay oo si gooniya
aya wiilki walaalkay ii dhaqaaleyn jiray oo iga weyn walaalkay iga weyn ayuu ahaa oo dabadaha ku maqan marka sidaas awgeed si gooni ii dhaqaaleyn jiray ka bacdi duruufo kala yimid hadda waxaan marayaa 63 gabay iyo 12 hees oo dhamaantood ay wadaniyeen wax jacaylka ma soo dareen miyaan naxan iyaga laftigooda jacaylka hadii la yiraahdo waxaa ku jira buug aan qoray oo la yiraahdo garaadse intaadan guursan oo daahfurkiisu uu yahay nin hadii hawada guur gasho oo hibata laabtiisu asii uu gabarha naansan oo haybad la arkoodo hameen iyo labo loo hameen iyo laba loo dhaxaa hadal daraadiise haasaawadeedaad ka garan hoogtaday tahay bal hubsada casaan lagu hirto hoogan baa badan marka waxaa la yiraahdaa garaadse intaadan guursan jacaylku halkaas uu ka soo imaan karaa sidaas awgeed waa buug sod waxaa ku jirta adigu ilaa 23 gabay laakiin 63 gabay waa gabay qaran waa gabay waxaa la yiraahdaa buug aan soo wado la yiraahdo gubaabo qaran ayaa jira isaguna oo gubaabo qaran la yiraahdo marka jacaylku haddii kulliba waqti looma hayo waa tahay waxa weeyaan maxamed xuseen awliyo oo aan idin idhi oo halabuur balse waxaanan weli idin sheegin oo aanan u sheegin dadweynaha maanta halka naga daawanaya inuu maxamed awliye yahay siyaasi haddana abwaana ah wuxuu isku darsaday saddex wax ayuu isku darsaday weliba uu isagu weli doonayo inuu yahay ama uu yidhi weli waxaan ahay dhalinyaro maxamed xuseen oo kolle weynu kaftamaynaayo marka ay abwaaniinta iyo fanaaniinta ama wariyayaashu waa dad iyagu iska asxaaba mar walba oo waa dadkii mediaha kolle way iska kaftamaan maxamed markaynu intaa kasoo gudubno xilligii aad soo bilaabaysay suugaanta oo kale abwaanadii aada xiisayn jirtay ee aad ama hadalladooda kusoo jiidan jireen ama gabayadooda kusoo jiidan jireen yaa ka mid ahaa subxaanaka yaa ilaahay anigu horta waxaan isku dayaa marka hore waxaan rabaa inaan wax yar siyaasi waa run oo siyaasadda muddo dheer waa kusoo jiray laakiin waxaan isku aqaanaa inaan ahay dhiig joojiye siyaasigu wuxuu xeeriyaa wax kasta oo lagu nacayo uu ka fogaadaa laakiin markuu ninku ama uu noqdo uu rabo inuu noqdo revolutionary ama uu rabo inuu taariikh ka tago wuxuu yeelanayaa cadow badan wuxuuna ku hadlayaa wax badan oo lagu dhibsado midda labaad waxaa tiri siyaasiyiinta iyo wariyaashu wariyuhu waxa weeye waa toga siyaasadda iyo abwaankuba soo maro abwaanka lama arkeen sidii aan u lahaa saciidindhool oo kale haddaan ogahay inta ku jirta haddaad ogtihiin waxaan rabaa inuu maalin walba halkaan imaan lahaa lama arkeen hadduusan wariye iyo telefishin iyo idaacad uusan haysan marka horta taas tii hore ayaan liibaan ugu dari lahaa waxaa kaloo walaal la jirta anigu waxaan aad iyo aad aan u xiiseeyaa abwaankaygii nolosha labadii abwaan oon labadaba jeclaa oo aad iyo aad aan fankooda ula socday oo aan aad u jeclaa labadiiba way dhinteen ayaan darada i haysata allah u naxariiste yamyam maxamed xirsi yamyam wuxuu ahaa aabihii ummadda wuxuu ahaa hal abuur diin dadnimo iyo abwaannimo leh wuxuu ahaa wuxuu ka tegay taariikh aan caadi ahayn hobbigii aada baan u jeclaa waxa kale oo isaguna ku xigay oo dhintay ilaahay naxariis iyo janno ha siiyo oo ay soomaalidoo dhan ku dhaliilan tahay oo markaan fiiriyo abwaanka soomaaliyeed wax ka ayaan daran horta ma jiraan cabdi maxamed amiin weeye intaanan iloobin oon hadalku ila tegin abwaanka soomaaliyeed wax ka ayaan daran ma leh abwaannimadu horta waxa weeye waa nin xabsi daa'ima ku xukuman katiirad ayuu ku sii taagay cantiisa waxaa ayaan dara ah bal fiiri liibaano cabdi maxamed amiin ood ogtahay oo soomaali intuu ka soo maray aada ogtahay ayaa wuxuu ku dhintay kenya markaasaa kenyana lagu aasay waxaad fahmi kartaa xataa waxaa laga yaabaa
ay arrimo dhuruf la xariirtay inuu dhintay sidaas awgeed Soomaalidu inay wax wada iska ajiibo waxa kale oo la ajiibo ayaa ayaan darada haysta kamida Amin Aamir waa qoraaweyn wali miyaad aragtay mudaharaad ama revolutionary kicitaan kacay oo dadku intay kacay la yiraahdo artistkaas Amin Aamir ayaa waxaan rabnaa isbedelkiisa in la keeno hadaba Kenya waxa ka dhacday dhowr bilood ka hor nin sida asagoo kale kaartoonka wax ku masawira oo qoraaga aan hadlin ah abaaniinta aan hadlin kamid oo kayaan ah ayaa wuxuu ku soo qoray joornaalka la yiraahdo Daily Nation saddex maalmood ayuu kaartoonka ku soo qoray saddexda maalmood Kenya oo dhan banaan baxba ka dhacay mudaharaadya ka dhacay sidaas awgeed waxay noqotay in uu la hadlo Mwai Kibaki ninki farshaxanka ah Amin Aamir oo kale uu yiraahdo xamaasada deji inaga dadkayagu haba yaraatee ma maqlaan laynkaas waxa suugaantuna waxa jirtay 84 todoc mid ah oo geeraar oo la yiraahdo suugaantu waa dahab suugaantu waa dahab waa dawo waa dollar lacageed ma fahamta suugaantu waa dahab waa dawo waa dollar lacageed yani laftigaaga dadka qaar la siiyo waxaan ahay madalaha danta guud ilaasho maatada dar iyo awliyada dadweyna aan kulay wasiidatan iyo laba todo laakiin kulay ku caawa halkan kuma jirto waa wadaniyad marka suugaantu waa dahab waani waa dawo waa lagu qiiroodaa waa marjac sida waxa loo soo qaataa daliisha oo kale waxa weey gabaygu wuxuu leeyahay for example waxna waa lagu dumiyaa waxna waa lagu dajiyaa gabay kale oo asagana waxa jiray aan tiriyay 2006-kii markay sheekadu ay aad iyo aad u xumaatay gabay baa murtida lagu qalaa laguna qaybshaayay gabay baa afkaar lagu qiraa laguna qeexayay gabay baa qaruumo isdilay nabad ku qaataana qaarad waliba dhaqan leh innaga waa qoraal keenay waa hiba ilaah qaybiyaa ama qanaacada bismillaah iyo qaafleydi gabay waa qalinka koobaad qaab dhaqanka soomaaliyeed hadda gabay dheer buu ahaa yacni waxaan kaga wadaa waxna waa lagu dumiyaa waxna waa lagu dhisaa gabaygu wuxuu la mid yahay sida cruise missile oo kale weeye marka ayaan darada haysata marka nimankaasaan ku daydaa walaal hadalku yacni marka meesha isku soo noqdo aniga ragga aan qof walba wuxuu leeyahay labada abwaan ee dhintay ay ahaayeen ragga aniga ihaga oo aan ku daydo Cabdi Maxamed Amin iyo Yamyam raggaas ahaayeen aad iyo aad baad mahadsan tahay Maxamed Xuseen awliye oo ah abwaan Soomaaliyeed oo weliba dhalinyaro ah aan idhaahdee dawadayaal maanta waxaad nagala qayb qaadan doontaan qaybta telefoonka oo aad awalba nagala qayb qaadan jirteen daawadayaashu meel kastoo ay joogaanba abwaan Maxamed maanta gabayga aad doonayso in aad halkan inooga mariso oo aad inoogu furtay barnaamijkeena murtida halabuurka maanta oo aad ugu ku tahay in aad marti u tahay barnaamijka oo lagu soo marti qaaday maxaad maanta inoogu bilaabi lahayd waxaan ku bilaabi lahaa gabaygii midnimo gabayganu waa gabayga midnimo ayaan ku bilaabi lahaa kadib markii gabaygan midnimo maxaa kugu kalifeynada reeso waxay ugu kalifay liibaano gabaygu waa aad baad u mahadsanto horta abwaanka lama yiraahdo maxaad waxaa maxaad ka leedahay waxaa la yiraahdaa maxaa ka tiri oo anigu abwaana ma ahay inkastoo afka iga xaday hadda ayaan saan qaadahay saan kuu sheegay bilbilow aan ahay waxa iga keenay midnimo marka aan arkay systemka halka ay Soomaali ay marayso waxaan tagay wadamo darisyada ah waxaan arkay dalkii oo dad kale lagu beerayo oo af Soomaaligi la barayo oo qabaailaadkii la barayo oo diintii la barayo marka midka ku barta afka Soomaaliga yani accentka ama luqadda ama lahjada reewqoygo kale wuxuu waxa la geeyaa baydhabo kale oo looga hadlo af maymayga halkaas uu ka shaqo gala dawladaha dariska qaar baan isku egnahay waxay sameeyaan ma kala taqaanid laakiin afkii baad ku kala aqoonaysaa iyo waxyaalo yaryar oo basiid ah diinta iyo waxa ku kala duwanahay iyo luqadda sidaas awgood diintiina waa lagula baray
afkiina waa lagu la baray qabiilkiina waa lagu la baray meelahi marka mujtamacu ay joogeen uu ka fogaanaya oo halkaas uu sheeganaya qabiilkooda bay dabo kale ka ninka Hargeysa lagu baro inta lagu soo baray wuxuu ka shaqo gala oo ka guursada oo uu ku dhaqma bay dabo ki bay dabo la barana wuxuu tagaa Hargeysa ki kala boosaaso sida awgeed waxay kala sheegtaan qabaailaadka Soomaaliyad oo dhan dalku marka wuxuu ku sugan yahay qatar waxaana noo keenay wadankii yaani qabyaalad iyo markii uu burburkii iyo uu yimi dadkii iyo wadankii burburay ayay dhibaatooyin badan imaanaysa intaas ayaa laga faa'iideystay taas markaa kuu kaliftay markii aad dhaatadaas oo dhan markaa ogaaday raggi kale oo yaani siyaasiyiinteedina iyo sidii wax u wadaan iyo aan arkay ayaa waxaan is iri bal intii aad dhihi lahayd af Soomaaliga suugaanta ka dheere suugaanta ku dhe sidaas awgeed qayb kamida ilaan midii wuxuu leeyahay xaq dhowr buu leeyahay aniga wax la ii ogolayn adiga lagu ogolayn ba jira ama idaacadda loo ogolayn idaacaddu waa in ay noqoto ama telefishinku uu noqdaa luqunta labada garab dhexdooda ku taala waa inay saa umada dhaxdhaxaad u ahaataa sidaas awgeed qayb kamid ah oo aniga wixii la ii ogolaa ah waa reebay wixii mujtamaca loo ogolaa baan yacni qayb kamid ayaan rabaa aan rabila ayaan ka marinaya midnimana waa sax sababtu tahay tusaalaha qaar baa jira ummadu waad ogtahay waa la kala fogaaday fikir baa lagu kala fogaaday wax walba Soomaalidu waa very sensitive sidaas awgeed anigu hadda wax weeye waxaan jecelahay in aan maaragtay sidii aan treat others as you wish to be treated baa la yiri saad jeclaan lahayd in lagula dhaqmo dadka ula dhaqan I have to obey the rule iyo regulationka u yaala idaacadda ama telefishinka aan ka hadlahayo oo walaalahayga Soomaaliyeed waa inaan sharciyada ku dhaqmaa sidaas awgeed qayb ka mid ah midnimo ayaan ku bilaabi lahaa waa tahay wataay dawadayaal meel kasta oo aad joogtaanba waxaad halkaas si toos ah uga daawanaysaan barnaamijkeena multiri halabuurka oo maanta inoogu marti yahay Abwaan Maxamed Xuseen awliyo balgabaygiisi midnimo ayaynu ka wada dhageysan doonaa bismillaahir rahmaanir rahiim horaan hadda u sheego waxaan ku yiri anigu fiilka waa ku soo biiraya ma ihi gabayadiina waa doktor hadda gabdhihii baaba nala qaatay Liibaano oo waxyaalaha isbeddelka ah oo dhacay gabay baa jiray aanan caawa halkan ka tirireyno dewayn scan-ka la mariyay oo aan Channel 4 wali macni Soomaali Channel aanan u keenin waxa ka bilaabanayay inkastoo aqoon badan lahayn aanan naci roobin abaan aragti dheer baan oo Ilaah aamino jecele nimayo adduunkii tagay waa arkaynaaya aqlanaa qismooye ninka la wuxuu ogsoon yahay abaartu lahaan jiray la waa dhowr sano idile inkastoo abaanada markaa waxa ku jira adduunkii isbeddelka uu keenay waxa kamida gabayga hadda waxa laga jecel yahay Brandenburg laga jecel gabayguna waa Boorimba haddana intii yarayd oo nalaga jecla gabdhihii baaba nooga dheereeyo waad ogtahay caasha abwaanad iyo oo boqol oo waxay leedahay oo gabay markii waxa weeye waxaan dadweynaha caasha waliba ka tirsan aad oo waliba u hambalyeynayo oo intii horoon ka tagay ah waxa kamida iyaduna cabqariyada weyn oo diyaan oo kale ayaa kamida muuna marka waxaan ka codsanayaa adigii dadweynahaaba taa la soo dhaweeyo yaan baashi wax weey sidii la rabay hadaan wa ka cudur daaranaya meesha waxa aad iyo aad baasantahay ma adag gabayga anigoo yar baan maahir ku ahay madadaala sheekiye jacayl waan ma hooyaleedan kugu mariya mise xabad ka jacayshay I think hooyaleedu inay mo boring tahay sidaas awgeed midaan ayaan marin lahaa ma adag gabayga anigoo yar baan maahir ku ahay madadaala sheekiye jacayl waan u mariyay macnihii la doonaba u dhigay madal ku sheekeyne murtida afurkeedii aqoon maada lagu faano marka iilka lay dhigo miraha macalin uu doorto dugsigii amal caamadaha lagu dhigay maada lagu qaato oo ay mahadin doonaan shacabigu maanta iga hooya murtida xalle maanta iyo bariba madasha aan siiyo waa waxaan macaash lagu helayn mawla bixiyay shakhsi uma madayxiya qabiil meel ku loolamay madadaala uma aan marshiyo maandhow ii tiriye markay murugta xaajadu ayaan madal ka sheegay aan macneeyo maanta oo kaloo muuna leeyahay aan macneeyo maanta oo kaloo muuna leeyahay madaalaha naftiisii horay oo maagin baan ahay mas'uul gaar ah ayaa baan u ahay
مجاكا صومالي مدافع غوطان هو ماتر هاجاي ميراش تدوشان هي جانتال ميكا صور دعي مانتر انيمان ميلا هالي دنموشا هاي مي سالكا كاردا هاشاري ملكو دلي ريدن مريي عرور ام كودرن من ان صور داين انتازان متال كودا هاي مالن ديريد مرستي عرورتان ودعشا مودل ايتوجي او مهدلا وعشا او مهدلا وعشا مالن يليل مالن يليل مغلا هذلك ماشان ودغو مانسادنا دوحا مربا تلادا وحاكو قدران تي مركا تالي اسكو مغان مغا ديرو هشي او ما سنبانهاي مدوالي بمساكينكو حيقو معيدا ساراي مرودك كحوغوين مركو ديلي متاكيس محامروغا ايا عيل شعبيغا مدا حالو ساري محامغا الهي صغير موتر كالاقويي محي تلادو ماشي مدنايد مركا اي سيكت midki tagay midkaana ka daran meedka iibsaday marastii daryeelka mudnayd mool ku riday dheer maxaa madaxaday damac ku jira maada laga faano maxaa muqarrabiin la iska dhigay mawlo xilu doortay maxaa meel la daajo tixrigu dhigu mulac leeyay maxaa laba mataan ah xisbiya meel isku hortaagan nin macna leh kuwii naga marshee maatidana laayay maxaa loo maciinsaday ibliis di leelki miranaya maxaa diinta meel looga dhacay maalna lagu raajay maxaa diinta meel looga dhacay maalna lagu raajay maxishoodayaal baa u kacay magaca Soomaali madadaala sheekiyo riya lagu marqaanshay mana helo maslahadu rabiya madax banaanaane madfac iyo ninkii maal ku helay madaxadeegtiisa Soomaali meeshay digeen mahadha weeyaane waa niman macaansaday gunnimo oo madiidine midnimada waxay dhaafsadeen maalin qadadeede malaal iyo dalaal bay noqdeen magacyaal jaane waa muqarrabeentii kufriga mana hanuunaane mana jira mataalkeen dunida maanta saanahay baddii moolka weynayd ragba meershey oo gaday macdantii kalluunkii ku jiray mooy ka baayacay maxlal baa dhulkeenii looga dhigay micigamaareeye mana arag masuulaan baryayn moodow aan dhihine malyan bay afkeenii bareen maragma doontaaye muslim iyo munaafiq baa la isku daray muudal iyo tuuge muqdisho dhex jiifaa amxaar michael iyo joone intuu maxamed muuday la baxayuu muuna guursaday mana xidha midkaad garan jirteen mucatabkoodiiye waa macallin diintii la baray mufti iyo sheekhe markaasuu dadkaygii u yahay muhandiskoodiiye mufti diinta caasiyey maxaa muumin loo qabayey maxay naga shaqaysteen kufrigu meelna nagu gaaray waa madaxda reer yurub sirtay noo maldaayeen midka qaad midka aan kala u dhiib oday maqaarsaar midka nool masaafir isla diro meel uu ku abaado madrid maraykan iyo london meedki lugu aaso murug maarug bayna la rabaan maalin noo qorane mirkaasa naloo qarinaya waana moognahay malaysia midii lagu falaa maanta hortaale waa ireland meeshay marton marag u taagnaay mana garan kartiin waxay wadaan maandho reer yurube mauraan dhulkaygii miya gaala loo meershay maqan oo danteenii ma qabo meel dhow inay taale moogow ha moogaan inaad meel cullaa joogto maandeeq ninka laga dhacay oo maahsan baanahay yaa maali jiray bay tagtiyo maalmihii hore kumitida intaan mooro kale doobi lagu maalin musuq maasuq baa nala hariyo meeyar reer hebele manaxaan siyaasiya markaan mowqif ka lahaano marka aan midowno qabiil meel iskaga riixno marka musuq maasuq baa nala hariyo meeyar reer hebele manaxaan siyaasiya markaan mowqif ka lahaano marka aan midowno qabiil meel iskaga riixno mabdaan cadaawo watara mooshin lagu saaro ummad yahay maqaarsaar ku dilay maadig iyo deeqdo ummad yahay midkii ahlan lahaa miiska hoos gelisay maqsadkaygu waa mid ahadaan idin ma goosiyo nabad baa macaan lagu helaa lagu mushaaxay midnimada u kaca waxaynu nahay mayd socdoon dhimane midnimoy miyaan miyaan kamarana midnimoy miyaan miyaan kamar
بدنم هاكا سنولان اد اياد بادو ماتنتي ابوانا محمد حسين اوليو ينو مرتيا برامج كين مرتدا هل ابور خوات ستو سوغو داوني سان تلفزيون كان عالمي اه صومالي شانل طبعا ما انتا وحنا قلا قيب قادنا اياه كلي اد بان اوي ديني سؤال بدن ابوانكا ابوانكا هاد السؤال شان وي ديني مرخلتي دوبي وكالا ها بيكا دوبي wuxuu leeyahay maandeeq ninka laga dhacay oo maandeeq waa xornimada maandeeq ninka laga dhaco maasan baanahay ya maali jiray bay tagtiya maalmihii hore marka la leeyahay ya maali jiray inagu horta waxa weeye suugaanta marka aan aad maqasho Zainab Haaji Baxsan oo qaadaysa ayaan badanaa nin arkay Soomaali oo midowday ayaan badanaa ayaan badanaa waxaan dhihi jiray waxay ka hadlaysaa ilaan adigu ma wadan ogeyn mushkiladkan hadda jooga ma ogtahay haddii maanta ilaahay nabad noo keeno waxa weeye inanka gadaal ka dhasha 20 sano oo qarni guurka ahaa oo nagu dhacay oo taariikh la'aanta ahaa iyo burburkii ma oga sidaa awgeed waxaa jira maandeeq heesa loo qaadnay I'm a go to andade la manise amano ashe namande xornimada la yiraamante maandeeq ninka laga dhacay oo maahsan baanaayay ya maali jiray bay tagtiyo maalmi hore tolbeelay ya maali jiray nina dalashu kugu dhidhiyay nina dhunba kugu dhidhiyay weeyo waxa weeye ya u dhashay weeyo wadanka yaalahay ya maali jiray bay tagtiya maalmihii hore kumitada intaan mooro kala doobi lagu maalin yaani doobigu waa biraha hasha lagu maalo oo yaani hashi xornimadii ayaa hal laga dhigaya marka waxa weeye waa intayna faraha ka bixin tashada maanta waxa la yiri dhawaan ku diide dheeraan buu ku diida waxaad arkaysaa soomaalidii oo waxa weeye qabiil isku dirirayso ee laba qola is cayirsanayso saddex maalmood bay qabiilka kale u sii socdaan hal qof ma degana inta kuwii doonayay ayaa waxay u dhimanayaan oon intii uusan kuwii kala gaarin ayuu oon u dhimanayaa bal ka waran cajiibkaas waxa weeye dhulkii waa ka batay baddii waa khayraad waa taad u jeeday macdantii kalluunkii ku jiray mooyka baddiiba waxa weeye wuxuu beejkii hore ku jiray badii moolka weynayd rag baa meershay oo baxay rag baa meershay oo gaday macdantii kalluunkii ku jiray mooy ka baayacay yacni waa markii badda la saxeexay waad ogtahay juula jawaay agteeda meel ah iyo kismaayo ceelka ahaa marka wuxuu ka hadlayaa doobigu waa biraha ama toobte haba sida af soomaaliga aad u taqaano aad iyo aad baad u mahadsantay محمد حسين أولي أو مانتين أو مرتين برنامج كين المرتين على أبوك طبعا أبوان كوابط سيدو هربي ديك الشيء وحلي دور إيه لحدا قبي لحدا يصدح قبي يلا بيه تون هي يلا بيه تون هيسو وح كم إذا مت كم إذا هيسا ها أو إنك ستون يعني جيراروي ها هيسن هو نقوم كرا قبي جو وح anoo jacaylka kuma heeso kumana iguma raaciyo waxaan lahayd dhalinyaranahay kale dhalinyaraduna way ka heestaa xagga gaasa igu dhawaa laakiin anagu dhig joojiyaanahay waxa la rabaa qofkasta marka waxa ku jiray waxa weeye bakteeriyada marka la ogaado meesha laga hayaa aad ogaato qofku waa marka dawadii waa la helay saad ula socotay heestii ahayd cudurka ka gala farda haddii laga gubo dawada lama gaarino marka waxaa laga wadaa hees waxaa jiray uule aan oo jiray ayaan uga soo baxay markaan arkay Cabdiraxmaan Sheekhaal iyo heesihii ma islaamnimaa tiri ololinta noogada markii aan arkay ayaa wuxuu ahaa xorownay waa xorownay xaqiiqadii ogaanay xiskeennu waa shaqeeyey xumaanta doona diidnay xisaabta xaaji sheego rasaasta xaafsa qaado xil weyn aan ku siiyo xasuuq ahalkaaga xiskeennu waa shaqeeyey xumaanta doona diidnay xorownay waa xorownay dadkii waa la xaaqay dadkii waa la xaaqay dhirtii xaaluf weeye baddii waa la xoogay xariyaha laga xuduudaha keeya xariyaha laga oogday
حبيب نما ماها حسكي إنه هالشقيه حمان تدون الديدة مركا لبيه طبعا نوع عاص وكلو وداني اه إيوه سدح يلحدا أيادو سدين من منسوين بعد منسوين هذي للربانة واحد لقدي كرا ولحق على سارية سببته تهاي هذا لما دقي استقبل وحنا وحاسكلا أنا أبوان ما هي أبوان أنت وحنا ده وحاسكا قرنك أنا ومرك أنا دك وتري هذا لحق وصاره ده رجع دكت هاي قاضان حروني وحروني حقيقة ذي أغاني حلكين ودلكين حسكين وشقي حمان تدون الدينتي حروني وحروني حروني وحروني حروني وحروني مركي اللوقة هذا قفل بقى قاريك وقشنية عدوال بقى وحيانيسا تقول حفظة يهود اللي قيسيني يعني مركز وحيانا قونايسا ريدم كسيركوليشن كديق أيو راعية أيو راعية أد إي أد بضو ما سنت طبعا وحيانا السوقه يا محمدو تدوينه أولا تبغى تكون رأيتين. سوري. كورهم بقى أنا قلفت كييجو إنه ندخل قريب قاضنو. أيام دوين نبي نلاقي تدوينه. أدبي وتحين سين وأركينو. أدبي وتليفونه دو بدين بلسة نصيب كيونو يجي دونا لكن واحد نلاقي هاي تعوض هي الملك استوى شوك تامبا. كهر واحد صبيسان إن أدسكا ناقصتان عدك تلفيش كأتاون إنسان وأدنا قلص عطان. تليفون كأدركت كوه إنسان إنت هامر والبا. تعود ياشا قيمها هي قدر أنت مدن لا أدبانو أنت وش يا جنا يا طبعا نصيب ويا شيء ما أنت تليفونك كوباد هلا السلام عليكم السلام عليكم وعليكم السلام والله ما قاعد يا مشت كسؤال الله يسوع والله ليبان داهر بالليرة في مكان بنك سؤال الله يا ليبان داهر ما أنت برامج كين ما حد كده رسانة يسا رنا هانتي إني هو برامج كمان تأدي أدبو أنا أكسيني هاي وأنا برنامج حيصاله إن كجوكا إحنا ونقوله صعدا هالأبورك إن بس سؤال بن كير قبي ربينا نيك وضيقة إنا ويديو واتعي يدو عدك أقول أدو قابين يا هاي ها ولا الآن والسلام يا أوليو يا ذيك بقى نيبانو ويلي السؤال شيء ده وحي تاير تاي برنامج كا إن نيو أوليو سيدان أقنع يا ما بعاني وان أقع هاي إن ورد هذا دبعته وشيء جيو وطن ككوضع يو كتير ثاني هاي طبعاً هل كنا وحى إنه قم وقتين ويعني أبوانا أو هيسو الدنيين أو تدخي خيرك لنيو وسوجة دينيو هذا مدفع على طوري دباتات اللي شيقة يانا أررق وكتر سيها متباكي هنا ويقوب مدفع بيتوران ويلا شبه لايان أرد ساء وإيقا سؤال سيدي لبضا أرين سقوة فقيان أنا قو أكس أبوانك إنو يهي يعني لها أمضة يعني هي أمضي كسنيسة أما دمس عنيسي هذانا يعني أوردا حمر كده سنة أيوة أنا ميت كينسة يعني جاب كو قوة وطقنا فيان ويا هاي أنت إنه نوقف فيه وأنا ربنا وحنا يعني ولا الكل وش يجي لها إنه سن يعني ومضى إن ده ترينا سجب يكون ضبط سنة سا ما تبكى عيسى ما دام أبوان كذي هاي هو يعني أوردا سوكلاته ويعني ويا إن سؤال شل بعض بوحي هاي إيه عن قبوا يا وحي هاي إن أبوان كان وذو يري هذا الذي سوا كمدة هاي إن تصفر بدن لغو أبو رودن كي أو أطفك لبريو أو سيدو شيء جيو صحنا خطر بدن أي ودن كي كسوقان تهاي مرك أبوان كواحد ويدينا يا ما أتاج ملته هاي إن إنا يحل كجرو أما حل كجرو إنه مدة يستشو أما يعني أنت قلت صاب هذا إذا أوركي سوا يري هذا أنا ومدة حل أكينه إنه يعني واقف فينا وحيالها الدين تشيء جنا يو أتاجوا أي جحت الدين شيء جنا يعني أنا وياك سؤال برامج كنا وانا اكتني هاي وانا دي السلامة يا ولالي اديات بد ليبان داهرة وما حدسنت هاي كل اوكو مغلية محمد حسين وما انت برامج كنا نورتد على بوركا انو اقوه مرتيا محمد وان مغلية صاح ولالك وقت ادبو ما هتسيح دبعا الساقة يا دادك كلانا واحد اوشي يجي رقا انيقا او كلانا الى ميت كانا عن روائنا نكو براروتيو سياسيه اما خل دبانكا هورتا انو ابوان ما يوران اوغا اوغا قودر دارتو خوغا ير او ان لا لا سيخان واي ان بان ايدين لا يميده انو الا حدكاس ابوانيمدو وخ سهلن ماها عبد الرحمن شيخ احمد قاس ير قاس ابوانينا رقاد ان ان قانو اوغو واوين سداس اوغيد رق بدن وا جيران حدراوي با جوغا لندن والله خير يا هدان تيتلك أبوان ماذا أنشيكتو؟ واحد ربع في اليابان كا ولالك يا نوفر صدق وقف إذا السنة هي يدتك أنا إلى ميت كا نكو هادو واحد يرن دربان ثم يلاق دلبي واحد ربع دتكو واحد كتيرة إنه كهلا ولبا واحد أولي هاي
boqolkiiba laba kun nin u dulqaadan kara. Waan ugu hambalyeynayaa labada su'aalood, waana uga jawaabayaa. Waxaad arkaysaa marmar xildhibaanada Soomaalida oo kuleh annagu maxaan qaban karnaa, annagu maxaan nahay, maxaa xildhibaanku xabaali maaha, la rabo brigle dhagax inuu jabiyo oo fuundiya maaha. Xildhibaanku waxaa la rabaa inuu dadka uu ogaado inuu mas-uul ka yahay, una dulqaato waxa laga sheego, uuna ogaado waxa looga baahayay inuu inta dhidido dhagax jabiya aysan ahayn xaqiiqada inuu ummadda u soo gudbiyo. Sidaas awgeed waxa weeye kuma dheeraanaye, waxaan keebabulo ahay walaalkay wuxuu iga sheegay su'aashiabadii su'aalood. Kow, anigu waxaan mooday barnaamijku markuu yahay ururada iyo marka siyaasad fiilka lagu jirana waa lagu hadlayaa, isagaan marka rabaa inaan su'aal weydiiyo. Hadduu rabo inaan wixii aan ku hadlay aan la aamusana, anigu aan proud of it, halkan siyaasaddii uma fadhiyo, ururkan matalaya waa ku faraxsanahay, waana ku jira, waana ku dhibanayaa. Waxaana aaminsanahay weliba ururka aan anigu u ahay afhayeenka ahlu sunna waljamaaca, ilaahay waxa uu ku leeyahay wacbud rabbuka xataa yaatiya kal yaqiin, ku dhimo caqiidadaydii saliimka ahayd islaamnimadayda anigu ka tegi mayo. Waana aaminsanayaa hadduu rabo, ilaan waxa xaqiiqaha wuxuu yidhi waa hadal fiican buu ku hadlay. Waxa weeye marka waxaa naga dhexeeya waxa la yidhaahda common interest, anigu kuma haysin rag baa sidii markii gumaystuhu joogay, nin baa wuxuu yidhi sidii naag dhaliweyd oo dhabta wiil yar ku haysa indhila ingiriis dhaladkiiow, waanu kuu dhaga beelnaya xagee kaa dhunkada. Haddaynan gabayadaydi iyo murtidaydu aysan ahayn oo axyaa wadaniyaa Soomaaliyahay ay yihiin, horta waxaa fiican inuu fursad isiiyo inuu aamusiyo maaha. Oo walaalkay hadduu yidhaahdo fiilkan kuma fiicnide iskaga fariisa hadduu leeyahay, waxa weeye waa anada go-aan, waa option kale oo tii curinta iyo dee. Waxaan aaminsanahay rag badan oo capable igaahu inay jiraan oo waa yeelaya. Haddii kale laakiin waa in la xushmeeyo hal abuurka, su'aasha waa in hal abuurka laga weydiiyo. Anigu markaan imaanayo oo aan u imaanayo Liibaan oo kale, waxaan ku imaanayaa hal abuur ahaan. Siyaasadda waa in laga saaraa hal abuurka. Waxa weeye waa in bahalkii haddee la kuu rooyahay ay ku socoto suugaanta la maalaa, waa yeel sheeko laga reeb, tusaalooyin laga wari, iyo waana dhaxalgala. Sangu buu ahaa ninkii yiri, waa yeel sheeko laga reeb, tusaalooyin laga wari, iyo waana dhaxalgala. Haddii aanan anagu maantayta aanan wax soo gudbin oo aanan uga harin ilmaha, ma dhammaan adduunka iyo ilmaha dhaxala loo reebo. Haddaanan ilmaha dhaxala aanan uga tegin, suugaanta waxaa ku hoos jira af Soomaaligii. Af Soomaaligii baa marka wuxuu noqonayaa dabajarmaytii kale oo soo hartay dagaalka. Waxa aan qabaa walaalle, anigu waxaa naxasnimo ah oo doqonimo ah oo qof kastoo Soomaaliyaba been ku noqonaysa inaan Whitechapel, masaajidka Whitechapel wuxuu ku yaalaa East London, waa halka masaajid oo naloo ogol yahay in laga adimo. Halkan waxaa ka ah kaniisad, halkaana waxaa ka ah Senegaalkii Yahuudda, meesha macbudkooda waxaa la yidhaahaa Senegal, masaajidkiina dhexbarta ku yaalaa. Marka waxa weeye halkan waxaan ku noolnahay annaga oo kala duwan, oo kala qabiil ah, oo kala fikir ah, oo kala ideology kala duwan ayaan ku noolnahay. Waxaa ku nool singa iyo Buddhism iyo Muslim. Intaa rabtaa London masaajidka ku jiri kartaa. Waxa ayaan dara ah oon ka digayaa oo aan anigu rabaa inaan Soomaalidu ay ka waantoodo in inta waxa weeye aragsoore wiil ka tago Ethiopia laba habeen ku seexdo inuu bakaaro isku qarxiyo. Waxaan diidanahay inaan halkaana shaah iskugu subna Soomaaliyan aan iskaga dhuumano. Waa tahay Maxamed Xuseenow. Waxaan dhan oon ka dagaalamayaa taa ah. Maxamed Xuseenow, kolle waynu ka jawaabnay su'aashaasi, waxaynu ku noqonaynaa dadkii kale ayaynu sugaya, waynu ku soo noqon doonaa insha Allah. Waa tahay u go'ay telefoonkaasu qaybihii telefoonada dadka. Waxaanu ka codsanaynaa inay naga weydiiyaan barnaamijkan, waxa aanay naga weydiin wax siyaasadi iyo wax amal. Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlayso? Magacayga Zahraan baa la yidhaha walaal, waxaan kasoo hadlayaa Birmingham. Maxaad maanta barnaamijkeena ku darsanaysaa? Abwaanka waan salaama awliyo. Waxaan qaada walaal. Marka waxaan dhahay waa su'aal daweyne dalka yaa iska leh. Waa tahay kolley. Maxaad ku darsanaysaa ay kale barnaamijkeena?
وتهي وكجو أي قف قاسي أنا جيو عن سؤال كله ويدينين قف كحجة أيان وإيجي نهدنا إيوه برنامج كني مرتدى أنا لابورك. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إسكحن عودك تلفيش كاتاون يسوق هرنسن هرك وقش أجنبي. وأنا إسكحري. ماذا عادي ما شتك سؤال ليسو؟ بقعيد وحال الله ده هني وحنقصه هذا يا لندن. هني محقق درسني سبعة وخمسين. وحنا ويدينا وترية كبيرة بدنو والدنيا. ماركة متريه وحياه ورماج عيلك وصافنا ويدين الله. أبي هذا بس أنت هني كله وكبر يشدنا. هرتا قبل دي ولا شيء هيدا وجوه رئيس ذلك وسؤال دعوينا ذلك يا إسكاله. ولا ال waxaa jira hees aan tiriyo asaguna wadaniyo fursad ay siisay oo ay ku jirtay laakiin inta aan kaas u gudbin yaani misawa ku daba mariya dalka waxa iska le Soomaali Soomaali bale Soomaali Soomaali ba Soomaaliya Soomaaliya iska le naxariista Ilaahayna ka qoosan mayno waxaan ku sheegaya ummad dabar go'da wali lama arag waxaan la rabaa suugaanta qaybaha ugu weyn in dalka iyo dadka lagu hoggaamiyo ayaa la rabaa anaga iska la dalka walaal adaa iska le aniga iska le Soomaaliga Soomaaliga oo dhan ayaa iska le oo xilka saarayay inaan ma aragtay aan iska saarno tii jacaylkana kulli waxaan maraynaa markaan arko gabar aan jeclaado waan hadda haajideeda ii joogta xafida wallaahi عن فلان عليه يدنا غير الله سي كل جعيلك جمال مرنو يده قرر شوكته وحليه ولا شيء هدي له يجاك يرجع جعيلك وحن عرنده أنا يده كمان ده شبالكو لكن هو حبه هي يسوينه بحرمين بوبه هي ولا جاي يا ولد بحرم الصادق هذه يا تبغى ما تنتهي وطهي تليفونك حجة نقول قول بدون غيب كين غيب تاني تنب كل سوغانتا نوغو تلقلي السلام عليكم السلام عليكم عليكم السلام عليكم مسكو سؤال ليسو وعاك سؤال ليا سعود عربي الدهران سعود قد سؤال ليسا هاي نوح السلام يا ابو اوليو يا ديك ابا برمامش كما دارنا هو برمامش في عن وحان شينا يا اينا قوابدا يسرد وحالكا قصي وضو وأنت كلاس ومالي إن ميرك سوى يتوجان وحن شعره هاي إنه كدة إيران أبوك جزاكم الله خير أنا ونزل سماه إلا نبع عن هاي لكن وحن شعره هاي دباس هذا إني لا هيك قالوا ولا هاي كلام ميرك سوى يتوجان قارهان كفر صلا وأنت بود لا شوك تيجي كوس سماه إلا يتوجان وحن وقتين يا إني يجوا ركع قيل قاتان تدي هاي دي بود دشيل هاي ولا له ده دباس هذا وهاي كسو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذه أتباع ما سنتين. ليبانو إيهر مكاقة هرمرا ولالكي أنو جوابو وحيار أو هذا الكيسة أمخصي ديهدو ولالكي أو واحد شريقه ويانتريو اللي يرادو أمدي هاي إلهي كبغة أركتي لرياشة واحد كو شريق أهي رير هرقيسان لها وايدين دحي مركا أذيقنا واحد كهربا بغول كيفا ساقاشي نشان غير الله كسيو إناد ما أركتي آد إسحل قانتو أو waan ku mahadsantahay gowaabadaada waxayna waliba u tahay dhirigelin abwaaniinta Soomaaliyeed oo xaafadaha yararka u kala heesa waxaan dhihi lahaa sida walaalkay u yiraa anigu abwaan ma aha abwaaniintu ayagu waxa weeye oraahdooda quruxda badan ha ku hageen umada adiyad bad mahadsantahay maxamed xuseen oo maanta inoogu martay barnaamijkeena murtida halaburk maxamed hadayna ku soo noqono kulli waynu sheekeynay waynu khaftarnay barnaamijkii kulli haasaawo haweyn badinay in kulli heesta caalanka weyn ku soo gabagabeyn doona in waxa dadku waxay inta badan kala qayb qaataan suugaanta kulli dad badan ba imaka ku soo jira khadka oo leh wali waxaanu doonaynaa inaan kala qayb qaadano barnaamijka bal qofka xiga yani ma kana eegaya oo wali ku jira khadka halo salaam aleekum halo salaam aleekum وعليكم السلام مقعد ايام ماشي تكسوها الله يسو اولا سيدي انك سوال الله مقعد وعلي تاكو محمد ايه مركا واحد روا صعبنا نكينا ويديو ماي ماي ايو يري ماي ماي ماهنا وماي ماي
meeshaan gaalmo joogto bay dhaw gaalmo joogto aanu nin xar bay dhawaanahay gaalada kale ee wadanka joogtay waa Uganda iyo Burundi kuwaasna ayaa wadanka ka baxan weeye waxyar walaalkii clarified baan ku sameynayaa waa wixii siyaasadii magaraysa oo suugaantii uu ka baxay ninkaas oo qaybtii magaraysa siyaasadii maya hadda maba aanan dhihin wixii waxaan rabaa walaalkay inaan u sheego siyaasad ila maqabatay ah oo waxa jira ummada lagu beeray oo qaar ay hay'ada ku soo galaan qaarna ay ku soo galaan yacni qaxootinimo xataa ku jooga oo dalka ay ku kala firirsan yihiin waxaan ka wado walaalkay uu dhaafay ninka aksankiisa ku soo barbaaro Hargeysa oo wax lagu baro dadka lagu beerayo waxay xataa ku jiraan Soomaali diasporaha ayaa dad ajaanib ah oo diaspora lagu tababaraa kan Hargeysa lagu keeno kan lagu keeno Boosaaso kan lagu keeno gobolada dhexe ku soo barta waxa la geeyaa meel kale uu sanasagu ku baran raggay ku degaan oo af Soomaaliga baro oo diinta baro oo qabaailaadka baro hadii loo baahdo waa sheegayna waana u sheego walaalkay anigu qof kasto Soomaaliye kaan u diban lahaa Maxamed Xuseen oo dibanayo waxa siyaasadii ayay Soomaalidu ugu noqday Soomaalidu may iyo maxaa tir waa isku kaymid waa dad walaala waa midigteedii bidixdeeda walaalkay waxaan u rajaynayaa saan wax u iri waxa u fahmo asagaan badbaadinaya ana isbadbaadinaya ummadana waa badbaadinaya waxa jira hadaan la sheegina waxa la lama helo waa taay waa taay waan waxaan ku noqonaynaa qaybtii suugaanta waaye heestii calanka ee aad samaysay ee calanka aad u qaaday ayaan doonayaa heesaha laba iyo saddex baan ka sheegay gabaygii calanka gabaygii calanka gabaygii maansada ayaa sheegay tii calanka heesti calanka dib baan u dhiganayaa gabaygii calanka kaasiin maanta kusoo gabagabeynayaa waliba gabadhii ayaan waxaan rabaa waxaan ka codan waxaan ka cudur daaranayaa waxaani waa aragtida anigoo waliba xaq dhowraya idaacadda telefishinka Somali Channel oo shuruudii arkaan leh oo miidiyuhu waliba complaintku ama wixii aan dhiba aysan aniga igu dhacayn ee walaalahay ay ku dhacayaan waxaan ka codsanayaa aragtidu waa kala duwan tahay laakiin I hope inay dadku ifahmayaan oo waxa weeye calanka la yiraahdo gabaygaano wuxuu kama hadlayo maamul gooni ah kama hadlayo wax kan anigu fikirkayga ka hadlayaa nin aniga yiri dad iska reer moogta Liibaano waa fikirkaygu uu kaliya wuxuu ahaa gabayga calanka weeye kanu waxay asaguna sidoo kale socdaal aan ku maray wadamada dariska ayaan arkay Liibaano sababta igu kaliftay waxay ahayd ummadii oo ummadaanu xaq lahayn u kala garnaqayso yacni balaaya masiibo laga hoosgelaya masiiba mashaakil laga masiiba mashaakil laga ducaysanaya dadku waxay la mudnaa maanta u dambeysay laba beelood oo Soomaaliya ayaa waxa lagu heshiisiinayay deegaamada dariska iyagoo heli kara inay dalkooda ay inta ay gogosha dhigtaan oo go'a ku fariistaan oo u shiil xariiqan jiray laba saddex halka dar iyadoo ah ayaa waxa loo kala dhuumanaya dad aan laaq u ahayn dad sidaa awgeed koox koox baa loo kala xirmay meelaha loo kala wixii gabayga calanka saas uu ku dhashay sidaad u socoto anagu waxaan arki jirnay hal dabaaldeg waaba bariyey bilicsan aroorya suuban maalin baacsan barbar arnay dabaaldeg calanka bluga kaliyaan arki jirna laakiin hadda imisa calan baa loo dabaaldegaa waad ogtaa adigunaana waan ogahay sidaas awgeed qolana kuma jeedo qolana waxuma sheegaya aragtidayda yarta iyo fikirkayga ayaan ka hadlayaa gabayga calanka saasa ugu dhalisay hees la yiraahdana calanku leeyahay wuxuu ahaa bismillaahir rahmaanir rahiim aada gabayga anigoo yar baar qaalim ku ahaay caynkii la doonaba cabdow waajis ma aqaane caashaqa marbuu ila galaa waana curiyaaye qolaadiya gartaan uga hadlaa cayn kastoy tahaye cabashada dadweynaha iiga timi calanka ooyaaye calanka ooyaaya uqaashay hor joogtahay midun aawa iga yeela codka maqal cashiiroy dhagaha caadi ugu beega wargariirka gabaygii la baxay aawa iga hooya ma cabsado wargariirka gabaygii la baxay aawa iga hooya ma cabsado ma cabsado codkayga shacabiga ugu cadgooyaaye curyaamada aniga u hadla aan cudu u nooleyne carabkii masaakiintaani hiyo culimo duub weyne cadligan kor yeelaa sidii caalim iyo sheekhe waayeel caruur iyo haween yaan ku caawimaye
codkayga nuclear uga daran cadawga kooday cashar baan u dhigayaa kuwii diinta caasiyey. caalamka gafo in laga galiyo culimmadiisii ma cimriyo ninkii caasiyaa ciidda hooyadii cadcad baad u kala goosateen calankii weynaaye cid waliba mid bay yeelato loo cimaamadaye cadow bay u kala dhuumataa wey cadow bay u kala dhuumataa wey cabaya dhiiggooda cadow bay u kala dhuumataa cabaya dhiiggooda cisi baan ku nooleyn markuu calanku taagnaaye waa calan calooshu u shaqaysta ciidankiisi ahaye waa calan caddaan iyo madow uu culcunaye waa calan colaadii ifkiyo galay cadaab ba'ane waa calan curiyo aan lahayn abwaan codku daafacaye waa calan curiyo aan lahayn abwaan codku daafacaye cabdi maxamuud iyo qarshaan caawa nooleyne waa calan cimaamada loo xidho cadowga aaminaye waa calan caruurtiisi waa calan ciidankuu lahaa cutub ka nooleyne waa calan caruurtiisii gubto caasiyaal dhalaye qoonkii gumaystaa miyaa ciidan laga doonay cakuyay maxaa la isku diray cadowna loo beeray caruur iyo awowgood miyaa ciidan kala raacay caruur iyo awowgood miyaa ciidan kala raacay baddii baa caddaan loola tegay lagana ciishoone laaluushku waa cayn xun oo lagu cadaab galaye cisi male dalkii lagu cunaa laguna cayrtooye waa ciribjarkeennii daraad calanku eersadaye waa cayn gumaystuhu ku dhaco dahabka ceeriine waa cayn gumaystuhu ku dhaco dahabka ceeriine waa waxa caruurteennii kuwii ciidanka u qoray waa ciribjarkeennii daraad calanku eersadaye cadli baa wanaag lagu helaa laguna ceeshaaye cambarka iyo saliidaha qotoba ciidanada eega cuqaashay hor joogtahay midun caawa iga yeela carabka iyo caloosho isku mida caadil aan barino cafis baan allow kaa rabnaa naba jirtoo caama oon cuduna nagu maamulayn cadowna uu quusto. aada iyo aada baad u mahadsan tahay maxamed xuseen awli oo maanta inoogu martiya barnaamijkeenii murtida hal abuurkood ka si toosa uga daawanaysaan istuudiyaha magaalada London ee telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel. gabaygan calanku waxaa gabay aad u la yaab leh run ahaantii kolley dad badan wayna la daawanayeen oo way ku dhegaysanayeen oo way dhuuxeen. sababtii aada haddaba markii aada aragtay waad noo sheegtay waxyaalo badan aad isa eegtahay abwan haddaan wax ku weydiiyo kale oo aan ku yaro weydiiyo bal inagoo si magaraysa kusoo noqon doonaa barnaamijka iyo weliba dadka inagala qayb qaadan doona. abwaanadu markay curinayaan ama hal abuurada markay curinayaan suugaanta oo kale abwaan basi buu curiyaa, abwaan mar buu sii wada daayaa isagu abwaanna wuxuu doon doonaa ereyada qaar ayuu doon doonaa oo waxay kala leeyihiin hiba lagu kala leeyahay. aduuba mar baad sii wada daysaayeen oo marbay kusoo dhacdaa maskaxdaada dabadeedna waad qortaa? Waa runta Liibaanow, waxaa jira walaale horta maansadu Soomaalida sideedaba waxaa la yidhaahdaa markii uu Maraykanku u diray ciidamada 1992-gii rangeriska uu diray Soomaaliya waxaa isayay Ingiriiska iyo Maraykanka siyaasadoodii. marka waxay kusoo qoreen Guardianka people of Bottery, those who love the war, dadkii gabyaaga ahaa dagaalkana jeclaa, nation of gabay baa nahay annaga. waxaad arkaysaa suugaanta qaar waxaa lagu tiriyaa sida dhaantada oo kale waa la imaanayaa, caawa waagaa loogu baryay siinayaa, qof qalin iyo buug inta qaata qoranaya ma jiro. dhaantada iyada laftigeega wax masii xasuusan tahay dhaantada qolo waxaa jirta uliyo budiyo haysato saaxiib advantage ho oo hadhow dina warfa ninkan, laakiin waxaan ka baqayaa mataqaana nin hadda ka hor wafdigii dowladdii dhexe ee Soomaaliya oo burburtay ayaa nin wafdi loo diray. wafdigii ayaa waxaa ku jiray nin cajiib ah oo walisaqada aada u yaqaana,
sidaas awgeed wuxuu arkay baashii lagu soo dhaweynayo la xumeeyay moogtay isagoo waftiga iyo balay qabta koorka baash waa lagu xayaaray aan anigu booday aan sagii baa booday moogtay marka waxaan ka baqayaa inaan hadda dhaantada in action loo muujiyo Soomaa tawaya adiga iyo Saciid soo qabtayna arintayda hadii la raw hadowdi waxa ka yimaadaan adaa marka waxaan ka wadaa su'aashii baa ku noqonaya waxaan la yaabay oo la yaabay oo la yaabay oo la yaabay ayaa gabaygan iga keentay saddex meeloodna waa ka tagay adaana iga reebay oo aad ogeyd oo gabaygu wuxuu leeyahay wax publica iyo private privacy-gu markuu qolo ku jeedo ama cid kale ku jeedo ama wax kale ku jeedo waxaa idaacadaha loolama yimaado waxaan diidanahay waxna waa koban waxna waa wax kale moogtahay sidaas awgeed waxaan gabaygaana wuxuu igu dhaliyay dalka waxa ka dhumay for example 1996-kii waddanka la yiraahdo Cyprus kuwa Greek-ga wiil waddanka Cyprus oo Turkish-ka wiil Greek Cyprus ah ayaa inta calankii birteedii ku tagay calankii soo dejiyay magaaladii nimankii sad ugu yaraan meel laga aasaa la waayay ninka waa 1996-kii wax xarsaas baa sidii loogu waday meel laga aasaa la waayay BBC 2-da Ingiriiska ayaa waxa la soo fariisiyay safiirkoodii markaasaa la yiri ka waran Yurubna waa ku biireyna intaas oo qorina waa haysatiin haddana hal qof baad iyadoo maxkamada soo saari lahayd ayaa dishiin maxaad u sameysaan waxa markaasuu yiri meeshii inta tago makiinad buu inta dhiiggiisa ku xiro miiskan hadda noo yaalo kala miiskii BBC-da ayuu inta makiinad ku jeexo dhiiggii miiska buuxiyuu yiri waa enough blood oo calankaan ku difaacno dhiig ku filan oo ku difaacno waan leenahay haddaad isleedihiin maxaa u geystay buu yiri ninka calanka soo dejiyey qoomiyaddii oo dhan ayuu dhulka dhigay buu yiri marka waxa weeye waxaa igu kaliftay dad luxfi ah oo masaakiin ah oo waxaad arkaysaa waxay cadowgii soo jireenka ahaa u kala dhuumanaya oo u kala xantagaya waxaad arkaysaa waxyaalo badan oo dhacda oo aan u malaynayo suugaanta mooye siyaasadda maanta ay talooma ogole oo haddaan isiraado waxay u kalifay aad calankan ka sheegtidna waxaan ka baqayaa inay telefishinka wax uga yimaadaan laakiin anigu ready baan ahay YouTube-ka iyo meelaha isku haysan ayaana lagu arki doonaa insha Allah aad iyo aad baad u mahadsan tahay Maxamed Xuseen awliyo waxa ku weydiiyey su'aashii waad ka baxday aan ku weydiiyey waxaan ku weydiiyey gabayga si markaad doonaysaa haa gabaygu wuxuu ahaa waxaan moodayay in aad tiri gabaygan si ku alifti waxaan gabayada doonayso ma waxa kaaga gabayadaydan marka sidii bay ahayd waa runta walaal waxay ahayd waxaan arkay wax aad iyo aad u xun meel arimaan joogay wafti baan kamid ahaa waxay iga caraysiyaan arkay waa boqol waa boqol marka ay aragto ay wixii ku soo hormaraa haa boqol ayaad curisaa gabaygaaga saddex buu ahaa boqol iyo saddexdii anoo siyaasadda telefishinka ka dhowraya voice activated ayaan qaatay anoo ooyaya oo ilmadaydu dhacayso oo voice activated-kii intaan shiday recording-kii geeyay ku duubaya ayaa ishaydaasu ilmada iga gashay saddex beri bay qalalax ka lahayd oo sidii nimbiya ku dabaasho oo kale alxamdulilah gabayga waxaan u curiyaa markii marxaladiisu taagan tahay isaga ayaa waxa weeye waxaad ku dararaa qofka maansayaankaahu wacyiga ayaa dararaya waxa iba salaaxa waqtiga ama marxaladda ayaa dararisa sidaas awgeed haddii la dararsiiyo waa alxamdulilah waa samayn karnaa insha allah aad iyo aad baad u mahadsan tahay Maxamed Xuseen awliyo oo barnaamijkeena inoogu martiya qaybtii telefoonada ayaynu dabcan geli doonaa oo dadkii ina sugayaan oo ay nagala qayb qaataan markasta meel kasta oo ay joogaan dadka Soomaaliyeed haday yihiin dhalinyarada iyo duqeyda iyo waliba dumarka haweenka iyo waliba qof kasta oo barnaamijkan si qoto dheer u daawada waa tahay daawadayaal imakana qaybihii telefoonada ayaa u yeeshay hadaba nasiib halo assalaamu calaykum wa calaykum assalaam waraxmatullaah walaal magacaaga yidhaahdaa aad ka soo hadlayso sahra maxamed baa la yidhaahdaa london baan ka soo hadlayaa marka waa idin salaamay adiga iyo abwaanka iyo wiilka tv-ga fadhiyaba sahra isna ma weydiin lahaa abwaanka taawanayso telefishinka taawanayso codkiisa iska xig ayo walaal waxyar sug
سؤال بعد ويدين أم ويدين لها أبوانك قبيضة أنت ببلي كذا أهيد وأنا مقلي وهذا بانك دقي سني أنت بريفتك على شوك ما هيستي معهورت ودي بايو أما قبيلة ذو كتير دا أما مارستي ماذيها أوكلا حشاضي ما يا إني أرد أد بد ما سنتي سري أنا أقول شوابي ولا شيء وسهره ولا الله وحوي أد بعد ما سنتي وحك كل شراء ميديو وحوله رول ريجوليشن أنا جا وحنا وحبي يدي بكرين أو هراكوش يا جو وحوي أما قبل قعد كم مغلي سي أما وحي أنا قد ديار بانو هاي إنا عندل كي جدات كي جدين تي ده سكرفايس أنا سمايو لكن تلفزيون كوحوله هاي دا وضيال دات كحران دات ككل دوان ميديو هو كماشة قين كرا قبيل كماشة قين كرا مبدأ وحلا صعطة يجا يان أطر يا موي أنا وهذا وحوي ما عبس ضعط كي جان شعبجا وقعد جويا يا قريا ماذا أنا جا وهلا أنا عذو قلنا ولا ينا عرب كي مساكين تاني هيو ولما دو بينا على جان قريا لا سدي عالني يا شيخ وير عروري يا وين يا كوعة وما يقعد كي جان نقلير وقدرا أدو بكودا سداس أوجد أنا وبقى مايو ورجي قبيل كمان قبين كي هذا كور قبل كلا تشري أو أها شخصي أمام مذيحية قبيل ميل كل الله مايا ماذا دالو ما أم ترشية ما عنده يت ما دالو ما أم مرشية ما عنده يتري قبيل كم أصحاب سنة سياسة أيو كوس أصحاب سنة هولا الله سدا الله سقى ووح سياستنا وحنا وقعد دورة يا تلفزيون كييجا الربا إنه نوسي عمريو أدي أتبعه ما تسيب محمد سؤال شاسي كل ودقت شوالتي سهرة تليفون كحجة هلا السلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله وبركاته مقاعي ماشي تسأل ليش ولا الله الله يراها أنا مقاعي عبد الناصر محمود علي عبد الناصر وكسودو برنامج كأني مرتدى على بور كامر كهرة ولا الله حندور يا إنك أنا أبوان كهيا كواك فديين عن ودي السؤال سؤال شو معيته سؤال شخصي إنك أنا وش شكتني أبوانا وحنات مودا مرهن وترنا يين يرقبا اللي ما يه وحي كويرة ترنا وانو هين أبوان ديم كرنا صار سيدي أبوان دي الصومالي ده يا إنه يجي شيء ودم كيرة ريح واي مكابل قبل يجي سنة يا علن كانوا وقبل يا ما علن ولا الحين با هو علن كيس صومالي قبل إنتانو ويجي وطاي ما أدي أنا نويدين شو أبين تانا أبوان كيس جا وحبا أرنبا علن كوا قبل يا وعلن كيس صومالي يا حدك تلها أما حدكتي شنت كيس الحين أيه وقبل يا وطاي تليفون كحجة أيه إني مكانه وجود بدونه هلا والسلام عليكم عليكم السلام مقعد ايه باش اتكسوال ليسا والله مو حاك اتكسوال لي يا اسمي سلام كنافة والله اتكسوال لي مقعد شامع بشامع شامع هو برنامج كيني مرتدى على بورك متاوني سي ها والله التوس ما بصنا برنامج كيني المانتا ما حد كود درسن لهي والله مو حاك درسن لها داع مو حاك درسن لها عورت عبوان كوبحة ويديني اسوال با ويديني اسوال شا ويديني واحد هاد عدي اب علن كوه هسه أنا قلت هذا مو دين لا علن كوه وشيء جاية وعلن كي سمال سمال على المدى بدنه كل شيء كنا جايين شكرا الله يبدي. واه. ما كنت بحاول على الكي. واحد ربع ولا على الكي هري واحد كتشوابي ليبان هرت السؤال شو واحد بعثها ملها هرينا وار وعذر دارتي قفل بدرين كي سولي هاي. bahashani waxay walaal ku saabsan tahay aniga waxaan xadin ugu filan hadda inta aan qadka ku jiro waxa laga soo hadlay adduunka dacaladiisa saudi arabia laga soo hadlay waxa laga soo hadlay geneva ayaa dad ugu gala hadlaysa waxa laga soo hadlay caalamkii oo dhan kenya laga soo hadlay waxaan ka hadlayaa horta soomaalidu waa baahday ilaah subhanahu qadir ka soomaali allah isku keeno dhulkayaga allah noo soo qaliyo anaga waxaan joognaa ingiriiska waxaan walaal ka hadlayaa siyaasadan ilmo qabatayga oo qolo walba qolo loo soo heesayo hal qolo calan ma sameeysan hal qolo kama hadlayo waxaan ahay anagu nin umada u dhaxeeya waxaan ku hadlayaa fikirkayga iyo aragtideyda waxaan rabaa waqti simo bixamillaahi jamee'a walaa tufarqu waxaan xiranahay calankii buluuga ah oo shanta geesood leh waxaan ku faraxsanahay inaan xiraado waxaan ku rajaynayaa adigu hayga dhigan hal dhinac qolana kuma duulan ahi qolana kama duulan ahi waxaan ku qanacsanahay who I am calan kaas buluuga ku qalacsanahay islaamnimadeedan ku qanacsanahay
and I love you and I like you and I hope you understand me. Waxaan jeclaan lahaa inaad ifaamto, waana ku jeclahay qeyrna Allah ku siiyo. Waxaan ku rajaynayaa inaad wixii madmadow ahaana ay kaa baxeen, wixii maanta ka bilowdana aan isla jaanqaadi doono walaalkayow. Waa tahay daawadayaal, halka aad barnaamijkaasi kala socotaan waa istuudiyaha magaalada London ee Somali Channel. Dabcan barnaamijkeenii murtida hal abuurka ayaynu ku jiraa. Waxaad moodaa maanta dadku inay ka baxayaan ba barnaamijkii oo ay siyaasad iyo wax galeen. Barnaamijkan murtida hal abuurku maaha siyaasad, waa barnaamijkii suugaanta ee Soomaalida. Suugaantaron in waxaad suugaanta ka kala sheekeyn lahaa. Suugaantu waa badan tahay, for example waxyaalo badan oo waxa laga yaabaa suugaanyahanadii aada wareysan jirteen inaysan moo obin sidaydoo kale u ahayn. Suugaantan kala dhigdhigi lahaa, dhaantadaan ka sheekeyn lahaa, wulisaqadan ka sheekeyn lahaa, guurowgan ka sheekeyn lahaa, waxaan ka sheekeyn lahaa zaylicigii, waxaan ka sheekeyn lahaa wixii. They are just wasting time koodiiba iska cunayaan. What a disaster! Bal ka waran siyaasadda waa in break laga qaataa. We need to have inaan horta bal mar hal mar kaliya afka Soomaaliga, af Soomaaliga dahabka ay aad iyo aad u macaan iyo suugaad. Hadda fiiri generationkii cusbaa oo dhan waa dhumay, ilaa 10 jir ilaa iyo 4 intii dhexda ku jirta waa dhumeen. Markaad xagga u socoto waxaad arkaysaa Kenya tagaysaa waa sujuu, waxaad tegaysaa halkaanaad imaanaysaa waa fish and chips. Gabdhihii hawraarta iyo maansada iyo gabayadii waxaa galo kofaar iyo goodigu u furan yahay ninkii calafku kuu galo ood gogol wadaagtaan la dhihi jiray. Maanta waxaa kumeeshu kaansanaysa waxaad leedahay I love you, markaasay ku leedahay say wallahi, markaasaad leedahay wallahi, markaasay ku leedahay I love you too. Hofaanta waxaasaanu ka sheekeyn lahayn waxa dhacay oo dhacdooyinkan ka sheekeyn. Siyaasaddii bay kula daba jooga, waa ummad aad iyo aad u ayaar darado abaartay ka helaan ugbaadkana way nacaan. Anigoo ka tixraacaya telefoonadii hore oo isu soo wada duubaya, waxaan doonayaa bal wax yar inaad intaad xaggaa u yara baxdo saylicigii. Xoogay yaro saylicigiiya ama hees yar inooga soo qabato heesii saylicigi oo kale ah, ama sidii ma garanaysaa ahayd ciyaartii saylicigi oo kale ah, sidii la iskula eegan jiray ma garanaysaa. Intaa bal inoogu soo gabagabay maanta barnaamijkeena ila gunti iyo gabagabadii binka joogna. Waa kaa diiday waqooyigaa ka timid doofaarka ficilay kaa qada Fardowsaa la yiri, waxaan ku bedelaynaa suurowga. Way sababtu tahay tit for tat is fair of game. Adiga maalin walba saylicga iyo dee waxa weeye waxaan fiirsanaa ninka la yiraahdo Xadraawi iyo ninka la yiraahdo ii sheeg waxaanu dhageysanaa oo Oxford House aan u tagnaa Somali Week Xasan Ganay iyo why not ma laga hadlo koonfurta ma fahamti horta argood iyo abeese way isku geed go'ayse kala weeyihiin god iyo abeese babam bam bim bam bim bam alaafta ma ka hadalno maxamed xuseenow markaad eegto abwaanada soomaaliyeed iyo suugaan yahanada ama hooyadii fanka marka lagu wado oo kale meel bay ahayd ma garatay hooyadii fanka oo kale marka lagu leeyahay maxamed saleeban maanta meelu joogaba maxamed saleeban tabiica weyn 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 salaamayna abwaanintii dhimatay iyagana idhahay u naxariisto fanaaniintu meel kasto ay joogtana weyn salaamayna abwaanintana weyn salaamayna laakiinse marka abwaan walba iyo fanaan waliba markuu ka sheekeyna meel buu yidhaahdaa fankayga waan ka soo hanaqaa hadaad fahanti soo marka saylicga mar walba saad u maqlaysaa waa saas aad marka adigu waxa tahay maanta hadaba taa aad inoo waday maka bal hadda hoosi yaro ma Liibaano horta Soomaalidu ama la'ideedii halaabuurka nasiib darrada ku haysatay ka mid taho annagii oo farxad ku jirnaa naxdin nagu celisay ninkii la dhihi jiray ninkii la yiraahdo Maxamed Suleeban Tubeec inta guubaabo oo hees uu qaaday miyaad garanaysaa subhanaka ya ilahi subhanaka ya ilahi haad ka xasuus waliga miyaad waliga samaxay wax ma ka xisaa miyaad waliga samaxay Liibaano miyaad waliga ka hadashay
Soomaaliyana hayn inaad program ka sameysaan aad iyo aad baad mahadsan tahay weyn ka sameeyay waliba anigu suugaanta ha suugaantu ma waliba dadka waxaan u sheegay ruuxanteeda kugu badano adigu aakhirkaaga ama gabyaabaad nagu noqon doonta ama heysaa inaad gabyaab ka baqaysaa ha ruuxanteeda ma kugu badan maybe content waa dhaaftay ba kan siiba aan ka fiinita aad iyo aad baad mahadsantay kulli maalinta kale ayaynu qaadaa dhigaynaa ciyaaraha iyo hidihi iyo dhaqankeeni oo kale haday noqoto guurowgi sallallahu alayhi hooyaale bismillah sallallahu alayhi hooyaale miyaa maalinta dambe ku qaadaa dhigaynaa ayaan ku qaadaa dhigaynaa hadii ilaahaydno dawdiyan halka aad barnaamijkaasi kala socoteen waa studiyaha magaalada London ee telefishinka caalamiga ee Somali Channel maanta waxay igu martay ahaa maxamed xuseen awliyo oo ah hal abuur abwaan Soomaaliyeed barnaamijkeeni inta aynu ku kulmi doono barnaamij lamida waxaan kaga tagayaa aniga oo liban xaji fagaara assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh